وحن هذا نسود وين يا البروفيسور أحمد ريالة وقدومية أوروكا F فيز SG وحوكلا أوكا شقيا مامون كمجال هذا دريال كبل شذا إيو كعبنتا وسارتا بلجيم أحمد ريالة كسود السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيب أحمد الريالة وحاكيم تدلك بلجم لكن بروفوسير بيه انت سوانكار أسريا وحن آد غفر عصانا هاي إنان كسو قيم قلو حفلتا آد كأوب الله قيمها بطن أي ضدك الصوماليات انت باحد اللي بيسبوي بعدين أي سؤو تلد عصانا يا أم بيسكو فكر ويدا سريا waxaa laga yaabaa de qofba si uu wax u falanqeeyaa qofba dhan ayuu ka eegaa marka ilaan anigu dhan kale ay wax iga muuqdanayaa suurtagala Soomaaliya marka laga hadlayo dadweynihii Soomaaliyeed siyaasaddiisu muddooyinkan dambe iyo intii ay faraha ka baxday siday u soo socotay iyo siday isku bedelaysay iyo dadka loo aaneynayay inay mas'uuliyadeeda marka ay gacan ku lahaayeen waa wax cad wax la isku sheeg-sheegi karo ma aha ummadda Soomaaliyeed haddii ay iyadu isku tashan weydo isku talan noqon weydo dan mid ahaatayna ay wax u qaadi waayaan horta guulima dhacayso taas waa in la ogaado guushu waxay ku jirtaa qofka Soomaaliga ah waxaad meel lagaaga soo rari karaa maaha waxaan iminka halkan intaan fadhinay aan ku jiray aan qolalka leyfka ah dad ka soo jeeda gobolka City oo iyo ku sheegayo waar toddobaadkan labadan toddobaad ee lasoo dhaafay dad 102 qof ayaa lagu dilay gobolka oo ay ku laayeen maamulka carfartu waa Soomaali waxaan ogahay dad badan oo halkan jooga inay warba ka haynaa waa 102 qof in 2 weeks waana dhibaato taagan una baahan in xalkeega la helo haddii aan siyaasadda Soomaalida iyo ta deegaankan u soo noqdo walaalayaal deegaanka siyaasadiisu waan ognahay sida ay u socoto wax ila dulmar maro looma baahno qofku marka uu xalliyo arrimaha gudaha sa ayuu wax la gaari karaa siyaasadeennu haddaan nahay Soomaali haddii aan tusaale u soo qaato dagaalkii 1948-kii waa Gaala magaalada Wajeer 1960-kii waxaa ka dhacay dagaal kaaku kabadho oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 1970-kii dagaal nooca ayaa ka dhacay laakiin dad badan oo halkan jooga inaynan ogeyn haddii aan dab u sii balballaariyo dagaalkaas wuxuu ka dhacay magaalada Aysha la yidhaahdo lixdankii carab calanka markii la qaatay ee Soomaaliya qaatay dadkii magaaladaas way farxeen ayla salaasa wuxuu amray dadka magaalada baa ila laayo within laba toddobaad gudahood 400 ilaa 600 qof ayaa si layfa loo dilay geetaajo ama dagaalkii geeta wuxuu ka dhacay isla gobolkaas wuxuu amray in dadka miyiga intoo lagu baxo dadka xoolaha la laayo dad wax li arkan la leelo xoolaha laga soo dhaco kii wagaala rasaas un buu ahaa dad Soomaaliyeed un baa la tirtiray ujeeddaduna dad dabar goyn bay ahayd siyaasaddu sidoo bay u socotaa haddii dadku ay tala ka yeelo waayaan mujtamacu haddii uu laabla kaciyo faanfaan iyo sidan baan ahaan jiray iyo reeraha iyagaa sidan soo ahaan jira haddii inta lagu guda jiro talaabo muuqata talaabo qaadayo absolute not waxay tahay taladeed tahay ma fikirkan ku biirsanaya gaaban Itoobiyadan iyo isbeddelka hadda ka socda waxaan ognahay
waxay gashay marxaladda adag Ethiopia marxaladda adag waxay ahayd kacdoonkii dadweynaha aggashay kaas Ethiopia ma ahi wadan sida Soomaaliya oo kale ah oo qowmadaha Ethiopia haday iska qabsadaan dad isku socon kara ma aha iyaga xitaa colaad ka dhaxaysa abaabo la qulin karo waxa istaago dhaqdhaqaaqii iyo horumarkii marka wadanka ka socdo baa istaago dalka Ethiopia inta ku jiro dhan waxa soo food saartay ciiri dhanka dhaqaalaha ahaa oo muuqday waxa ku ognahay markii uu abiye yimiday lacag 3 milyar oo dollar Ethiopia loo geeyay ayaa u geeyay ujeedadu maxay ka lahayd xaggeysa ka timiday waa ujeedo siyaasadeed oo in marka la hadlayo laga duulo ah laguna saleeyo sida ay u socdaan iyo cidda wada iyo meesha loo socdo taa inta ku ka garano waa inaan dab u ogaanaa xaalkeedu waxa uu yahay meesha aan ku taaganahay dadka duulaanka lagu yahay qaybo ka nahay sidaasi haddaan qayb ka nahay la jaadan qaraa waxaan sa hadalkayga ku soo guraanadaya hadal badan ma awoodi kara inaan idhaaho waxaase ay ila tahay walaalayaal hankaca degdeg ah ee aan ku salaysay ujeedo siyaasadeed oo aan ku dheereyn ummaddeenna waa waxa la hadlay faanfaan yar oo meel dhow uun wax ka arko uma qoomiyadda soomaalida waa waxaan la hadhay dadka ummadda matale ama hoggaanka siyaasadeed in si weyn loola xisaabtamo laguna aqoon kordhiyo wixii lagu dhaamayay la tahay intaaban hadalkay ku soo koobay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.